sodowada barnamijkan xogta shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinnada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa wardegdega raiisal wasaaraha cusub oo lagu dhawaaqay warbixin ayaan idiinsoo gudbin doonaa waa kuma ra-iisal wasaaraha cusub iyo sidoo kale falanqaynta ugu dambeysay wararka soomaalida doorashada soomaaliya oo laysla ogolaaday iyo weliba guud ahaanba macluumaadka ku dahaadhan qaabka doorashada ay isla fahmeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo warbixinnada dheeri ah ayaanu kasoo gudbin doonaa xogaha kooban ee degdega madaxweyneha soomaaliya maxamed bdulahi farmaajo ayaa maxamed xuseen rooble u magacaabay inuu noqdo ra-isal wasaaraha cusub ee dalka sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya qor-aalkan ayaa lagu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed abdulahi farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka sagaashanaad ee dastuorka ku-meelgaadhkaa waxa uu u magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonidii xukuumaddii khayre shan iyo labaatanka bisha luulio labada kun iyo labaatanka madaxweynaha soomaliya mxamed cbdulahi farmaajo oo la tashiyo badan ka sameeyey arintan ayaa maanta oo taarikhdu tahay toddobiyo tobanka bisha sebtembar labada kun iyo labaatanka ka xeerka madaxweynaha ku magacaabay maxamed xuseen roble xilka ra-iisal wasaaraha cusub ee dowladda federaalk soomaaliya isaga oo usoo xushay aqoonta iyo wey aragnimada iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowladhiska iyo horumarinta qorshaha qaranka sida ay warbaahintu ogaatay maxamed xuseen roble ayaa kasoo jeeda beesha abargedir madaxweynaha soomaaliya mxamd abdulahi farmaajo ayaa furay ra-iisul wasaaraha cusub rooble in si deg dega usoo dhiso xukumadiisa oo tayo leh oo dalka u horseeda inay dhaqangeliso doorashada iyo dadaalka muuqdana ay ka hirgeliso sidii loo xoojin lahaa gulaha laga gaadhay amniga dib u dhiska iyo ciidamada qalbiga sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha baahinta adeegyada aas-aasiga ah iyo dhiirigelinta dhalinyarada ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo masuqu maasuqa magacaabiddan ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxaa sugaya howlo culus oo ay ka mid yihiin sidii loo hirgelin lahaa qorshaha doorashada ee xilligani muranka badan ka taagnaa oo iyadana maanta laysku raacay qaabka doorashada u dhacayso kadib shir ka dhacay magaalada muqdisho oo socday labadii maalin ugu dambeeyey waxaana warbaahintu ay hore u sheegeen in ra-iisul wasaaraha magacaabidiisa ay hortaagantahay in marka hore dowladdu ay doonayso in ay isla kartaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe qaabka doorashadu ay noqonayso tan oo caddeynaysaa kadib markii la isla gartay qaabka doorashada in madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub oo xilligan ay sugayaan howlo cusub sida ay sheegayaan dadka indhe indheeya arrimaha siyaasadda ee soomaaliya haddaba sidoo kale doorashada ayaa la ysla gartay haddaba sidoo kale maxay tahay qodobada doorashada ee ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa lasoo gebagabeeyey shirka dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe ee uga socday magaalada muqdisho halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday waxaana lagu heshiiyey qaabka loo qabanayo doorashada xilligeeda inay ku dhacdo kadib shir shan maalmood uga socday madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada heshiiskan ayaa wuxuu imaanayaa kadib kulamo horey uga dhacay magaalada dhuusamareeb oo ay ahaayeen dhuusamareeb an dhuusamareeb tu iyo dhuusamareeb saddex kaasi oo ay khilaafeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada shirkan muqdisho wax uu dhamaystir u yahay heshiiska dhuusamareeb saddex ayaa lagu yidhi war murtiyeed kasoo baxay qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in dowladda federaalku ay magacowdo guddi doorasho oo xeer federaal ah kaasi oo kaashanaya guddiga doorashada ee heer dowlad goboleedeed in deegaanada doorashooyinka dowladda xubnaanka ah dowladda federaalk laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimada dowlad goboleedyada ay ka dhisan yihiin dowlad goboleed kasta in tirada ergada xildhibaanada walba u codeynayaan ay noqoto boqol iyo kow ergo oo matalaya beesha ay wadaagta yihiin in xulista ergooyinka ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedyadu in qoondada haweenka ay helaan boqolkiiba soddon oo la ilaaliyo in baarlamanka xeerka dowlad goboleedyada ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare in xildhibaanada aqalka sare ee somalilan ay soo doortaan ergomatasha oo wadajir ah in doorashada xildhibaanada labada aqal ee somalilan ay ka dhacdo magaalada muqdisho in doorashada dalka ay bilaameyso kowda bisha november labada kun iyo labaatanka in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeynayaan hayadaha amniga ee dowlada federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada heshiiska siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamanka federaalka si ay u meelmariyaan madaxdu waxay adkeynayaan xoriyadda hadalku inuu tahay mid lama taabtaana sida ku cad dastuurka kumeelgaarka iyo xeerka saxaafadda ee dalka sidaas darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa si ay si xora ugu tabiso goobaha codbixinta ay ka dhacayso shirku waxa uu mahadcelinayaa madaxda iyo bulshada dowlad goboleedyada gaar ahaana maamulka galmudug oo hirgeliyay shiraerkii dhowrka ahaa ee sixigay ee samareeb two samareeb one iyo samareeb tree haddaba afhayeenka madaxtooyadda soomaaliya ayaa ka hadlay nuxurka warmurtiyeedka kasoo baxay shirkaas warmurtiyeedka kasoo baxay shirka wada tashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii samareeb saddex مغدشو سبتمبر تدبيا طبعا لباكون يلباتن ورمطية شراء يسوي مادين متحدة دولة فدرال كأة يو دولة حبنها حبناها كأة أو شرق دومينا يو متحويناها جمهورية دة فدرال كأة سوماليا محمد عبد الله فرماتشو عينا كسو قيب جالين كسمها رئيس الوزارة مذني مهدي محمد قوليد madaxweynaha puntland mudane siciid cabdilaahi deni madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariye madaxweynaha hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare iyo guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada muqdisho intii u dhexaysay saddexiyo tobankii iyo toddobiyo tobankii bishan aan ku jirno ee sebtembar laba kuniyo labaatan shirka waxa uu daba socday kulammo is-dabajoog ahaa oo ka soo bilowmay samarreeb kow oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo puntland jubbaland galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo ka dhacay samareeb labo oo uu ka dhashay aan idhaahdee shirkii samareeb labo oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka banaadir oo la xiriiray sidii dalka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta ooy uga dhici lahayd waxaa xusid mudan in shirka muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii samareeb saddex shir-madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed amni iyo bulsho ee ku hareereysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqshan heshiiskii dhuusamareeb haddaba iyadoo taas laga anbaqaadayo waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay samareeb saddex falanqayn dheer ka dib iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo wadajidhkiisa tix gelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda waxay isla qaateen qodobadan soo socda qodobka koobaad in dowladda federaalka ah ay magacboodo guddi doorasho oo heer federaal ah kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad gobolleed ah in deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad gobolleed kasta in tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan boqoliyo kow ergo oo matelaya beesha wadaagta kursigaas in xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka in qoondada haweenka ee boqolkiiba soddonka ah la ilaaliyo in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaannada aqalka sare in xildhibaanada aqalka sare ee somalilan ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah in doorashada xildhibaanada labada aqal ee somalilan ay ka dhacdo magaalada caasimada ah ee muqdisho qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo kowda nofember laba kun iyo labaatan in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo e dowladaha xubnaha ka ah heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeel gaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka sidaas darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tebiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee samareeb kow samareeb laba iyo samareeb saddex sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadaladu socdeen isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada oggol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dibuudhiska iyo horumarinta dowladnimada soomaaliya dhammaad intaas ayuu ka dhammaaday sida uu qorayo heshiiskanina waxaa la horgayn doonaa haddii ilaahay yidhaahdo baarlamaanka federaalka ah si uu u meel mariyo